guriga waxaa ku jirtay 14 qof horta way meedeen. 7 qofna waa la qaaday waa dhaawac. Allah u naxariistay waxaa gurigan ku geeriyooday 14 qof oo shan ka mid ahaayeen walaalo kuwaas oo ku nafwaayay kadib markii uu ku soo dhacay guriga madaafii culus xilli degmada Baladxawe ee gobolka Gedo oo ka socday dagaal u dhaxay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo kale oo muddooyinkii dambe ay dawladda Kenya ku aruurinaysay duleedka magaalada Mandera ee gudaha dalka Kenya. Waxaana gurigan maanta ka jirta murugo aan la soo koobi karin marka loo eego musiibada qoyskan ku dhacday. Waxaa sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray 7 ruux kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday dhaawacyadaasi magaalada Muqdisho si loogu dabiibo. Hooyada iyo aabaha dhalay shanta carruurta oo aan awoodi karin inay wareysi siiyaan warbaahinta marka loo eego dhibaatada iyo murugada ku habsatay qoyskan ayaa waxaa inooga warbixiyay mid ka mid ah qaraabada qoyskan sida ay wax u dhaceen. 14 qof baa ku nafooyay, 7 waa ku dhaawacan. 14 qof, 5 qof aqalkaan hadda joogno oo dhibu ka dhacay bay ka dhimatay. 3 qofna waxay ka dhimatay qoys kale oo isla cidda oo ku soo qacay oo 3 caruur oo kaga dhimatay. 6 qofna waxay ka dhimatay qoys kale oo asaguna isdhaldhalay oo hooyo iyo hooyadeed kale iyo gabaray sii dhashay iyo wiilay hawareed u yihiin iyo carruur sii dhalay iyo waa qoys iyaguna sidaas waxaan ilaa 6 qofa ayaa iyaguna halkaa ku dhintay. Amaan ilaado 5 qofa iyo ilmo yaro kaloo gooni ka soo galay cadeerkood dhalay sidaas. Isku famil baa la ninka cadeerkay waa darisna waa la'a guriga marka 20 qof baa ku jirtay. 7 qof way dhaawacmeen, 14 waa la xabaalay. Guriga marka waxaa ka daaday maamadi iyo 2 canugay dhashay. Xanuun baan madareemaynaa maxaa sababta dad dhan oo isku soo qaxay oo isku famil hadana isku famil waa dad. Dad meel kale jiraan waa dad qoys isku ah oo famil ah waa. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Baladxawe.